kulanti wacan daawadayaali dilahaantiin baalkan wada uu sameeyay ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa ka mid noqon doona doorashada laba ka mid ah kuraasta ku harsan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan oo la shaaciyay xilliga ay dhacayso mid ka mid ah kuraastan waxa ku fadhiisa afada gudoomiyihii waqtiga uu ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waanu eegi doonaa doorashada labadan kursi iyo waliba qaabka ay u dhici doonaan sidoo kale waxaanu daawadayaal idin soo gudbin doonaa murashaxii ugu horreeyay oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay murashax gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waliba waa nin laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta galeen sida uu arkaa xildhibaan ka soo baxay deegaanadiisa inuu raadinayo xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyana waanu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inuu hadda isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya cadaadiskan laba dhinac ayuu ka imaanaya mid waa meesha uu ka dhashay ee habargidir kuwaas oo iyagu ka duulaya in xukunka mar kale ay ku salaabtaan beelaha Afgaal iyo Daarood waxaanu eegi doonaa cidda labaad ee Roble ku riixaysa inuu si rasmi ugu dhawaaqo murashaxnimadiisa suuragalse ma tahay inuu shaaciyo waanu eegi doonaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya isna waxa uu shaaciyay cawaaqib waaweyn oo ka dhashay dib u dhacyada isdaba joogga ee ku yimid doorashooyinka Soomaaliya wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada aan ku bilaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa shaaciyay guddiga soo xulay ergada labada kursi iyo waliba jadwalka ee doorashada kuraastaasi oo ku harsan magaalada Baladweyne guddigu waxa uu sheegay in ergada iyo waliba murashaxiinta labada kursi la diiwaan gelinayo maalinta 1 bisha abril oo ah jimcaha sidoo kalena labada abril 2022 oo sabtida la qabanayo doorashada labada kursi ee kala hob 19 iyo hob 19 Siid Hirshabeelle ayaa waxay sidoo kale shaaciyeen heshiis laga gaaray qaybsiga ergada beesha leh kursiga hob 19 oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf uu ka tagnaa kursigan hob 19 waxaa hore ugu fadhiisay Farxiye Muumin oo doonaysa in ay dib u soo laabato balse kursiga ayaa la furay waxaana ku loolami doonaa rag iyo waliba haween fursadeeduna waa ay hooseysa waa soo laabashadeede kursiga labaad hob 19 waxaa ku fadhiisay Samiira Xasan Cabdulle oo u dhaxday gudoomiyihii baarlamaanka 10aad ee waqtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay wajahaysaa diidmo culus oo uga imaanaysa beesheeda waxaana la tartamaysaa murashaxiin aad u badan rajadeeda waxaa la leeyahay waa adag tahay in ay soo laabato Samiira laakiin waxaa aad u caawinaya sayigeeda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sida la ogaaday waxaa socda cadaadis laba dhinac oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble lagu saarayo inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya markay dhacdo xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub baarlamaanka 19aad oo la qorsheynayo in la dhaariyo 14 Abriil dhinaca koowaad ee culayska ku saaraya Roble inuu sharaxo waa beesha habargidir ee uu ka dhashay waxaana juhdiga badan ay ku bixinayaan si gaara jufada hoose ee Sacad ee uu ka dhashay waxaana la rumaysan yahay in uu haysto ra-iisul wasaare Roble waa sida beeshiisu ay aaminsan yihiin fursad aad u weyn meelaha habargidir ayaa ku canaantay Roble in fursad sanooyin badan ay beesha sugaysay uu isagu maanta haysto loogana baahan yahay in uu uga faa'iideeyo fursadaasi oo ay ku tilmaameen mar la arag xilligan gacanta ugu jirta mas-uuliyiin iyo waliba odayaal dhaqameed ka tirsan beesha ayaa doonaya in Roble uu ku dhawaaqo murashaxnimadiisa marka la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka oo hoosha doorashada ra-iisul wasaaraha markaasi mas-uuliyadii uu qaaday kala wareegayaan baarlamaanka uu ka shaqeyn doona doorashada guddoonka iyo madaxweynaha xubno ka tirsan beesha habargidir oo Roble la hadlay waxa ay ka cawdeen in xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isla haysiiyeen labada beelood ee kala Afgaal iyo Daarood oo iyagu kala qaybsanaya dowladihii kala dambeeyey culayska labaad ee Roble ku riixaya inuu sharaxo waa dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr murashax iyadu maal gelinaysa waxaana qorshaha labaad ay u aragtaa in ay ka dhigato Roble maadaama uu soo hogaamiyey doorashooyinkii baarlamaanka halkaas oo ay ka aragto inuu ka heli karo fursad weyn oo dhabarjabin karta ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo oo isagu dhaqaale ka helaya dowladda qatar wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo wasiir kale ayaa safar waxay ugu amabaxeen dhowaan Imaaraadka Carabta waana ay soo laabteen safarkaas waxaa lala xiriirinayaa inuu dhabo u xaarayo qorshaha Imaaraadka Carabta uu ku doonayo in Roble uu sharaxo laakiin si rasmi ah looma oga wasiiradaasi ciddii ay Imaaraadka kula kulmeen iyo weliba xoogan dhammaystiran intaba waxaase soo kordhayay shuuxshuuxda Imaaraadka iyo Roble Roble ayaa markii uu khilaafka isaga iyo farmaajo soo ifbaxay waxa uu dib u soo celiyay xiriirkii Imaaraadka ee uu gooyay farmaajo
ololaha xilligan socda ayaa waxba kaga duwanay doorashadii 8-dii Febraayo 2017-kii kaas oo meesha Hambalyeer ay hirgeliyeen oraahdii caan baxday ee ahayd No More Abgal oo ay ula jeedeen xilligaas in dib dambe aan loo dooran madaxweyne ka soo jeeda beelweynta Abgal. Waxaa ololahaasi hormuud u ahaa xilligaasi Axmed Macalin Fiqi oo u ololeynaya Farmaajo, laakiin doorashadii Farmaajo kadib waxaa ku dhacay jahawareer siyaasadeed iyo weliba in kabiirkii siyaasadda uu noqday saqiirka siyaasadda Soomaaliya, aakhirkiina isu beddelay wasiir ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ugu dambeynna xajisan waayay wasiirnimadiisii ilaa mucaaradnimo cusub uu kala hor yimid madaxweynihii xilka u dhiibay ee Qoorqoor, taas oo ugu dambeynna sidoo kale dhaxalsiisay in uu waayo kursigii baarlamaanka ee uu haminayay. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa shaaciyay inuu taagan yahay xilka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya xilli gabagaba ay marayso doorashada. Sheikh Aadan Madobe dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka ayaa dabciisa siyaasadeed ku sheegay mid uu ku soo celinayo haybadii aqalka oo luntay sanadihii ugu dambeeyay. Waxa uu sheegay inuu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta shaqadan, waxaana hoosta uu ka xariiqay inuu dhinacna u xaglin doonin marka uu xilkaasi qabto isaga oo soo xigtay qodobka 65-aad. Sheikh Aadan Madobe ayaa sheegay in uu raacayo sida uu sharciga qabo oo ah in xisbi kasta uu iscasilo uuna noqdo qof dhexdhexaada. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay soo baxdeen madaxweynihii hore ee dalka Shariifa Sheikh Axmed uu rabo in xilka gudoomiyaha uu saarto. Sheikh Aadan Madobe oo ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran, Shariif ayaa awooddiisa siyaasadeed iyo ballanta xildhibaanada ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimada ku tijaabinaya doorashada Sheikh Madobe oo haddii uu soo baxo ay sare u qaadi karto rajadiisa doorashada. Si kastaba, Shariif iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan tartanka uu xisbigooda u gelayo kursiga gudoonka golaha shacabka mid ah tijaabadooda doorashada madaxweynaha sida horeyba loo sii sheegay. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo wareysi siinaya wargeyska The African Report ayaa sheegay Soomaaliya inay gaari karto isku filnaansho laakiin ay hortaagan yihiin siyaasad aan deganayn iyo weliba khataro ammaan oo joogto ah. Bayle waxa uu sheegay in caqabadaha ka dhashay dib u dhaca doorashada inay yihiin in dhaqaalaha lagu taageeri jiray Soomaaliya uu hakad ku jiro. Soomaaliya waxay leedahay arrimaheeda iyo dhibaatooyinkeeda, dabcan waa waddan jilicsan, wax walibana way dhici karaan, laakiin wax aan qabaa in dhammaanteen aan isku raacsannahay in doorashadu ay gabagaba tahay. Xaqiiqda ayaa ah in doorashada baarlamaanka 96% ay dhammaatay, waxayna la macno tahay in wejigii koowaad ee doorashada madaxweynaha uu soo dhowaaday, ayuu wareysiga ku yiri wasiir Bayle. Hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa dhowaan sheegtay in taageerada maaliyadeed ee uu Bangiga Adduunka siiyo Soomaaliya iyo deyn cafintaba ay ku joogsan karaan 3 bilood gudahooda haddii ay timaado dib u dhac cusub oo ku yimaada doorashada Soomaaliya. Ugu dambeenna, kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa sii daaya wareysi hore looga qaaday ninkii labaad ee ka qayb qaatay weerarkii tooska ah ee 23-kii bishii Maars ee lagu qaaday gudaha xarunta xerada xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay ugu yaraan 6 qof oo iyagu ajnabi ahaa. Ninkan ayaa magaciisa ku sheegay Cabdi Xasan Cabdulle Malaaq, waxaana loo yaqaanaa Asad Garaad. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Raxaweyn, gaar ahaana Jilible, sida uu ku sheegay wareysiga. Cabdi waxa uu sheegayaa in sanadkii 2005-tii uu ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Ceelgaras oo hoostaga degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Wareysiga laga qaaday ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay inuu ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay dalka, ugu dambeenna uu ku biiray kooxaha argagixisada. Sababta ku kaliftay weerarkan waxa uu ku sheegay in uu difaacayo diinta Islaamka, kana soo horjeedo dulmiga lagu hayo dadka muslimiinta ee Muqdisho ku nool, sida wareysigiisa uu ku yiri. Kooxdan ayaa horey u shaacisay magaca iyo qabiilka mid ka mid ah raggii dhowaan fuliyay weerarkii xalal lagu qaaday, waxaana ahaa Maxamed Macalin Axmed oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Juleybiib, kaas oo sheegay inuu ka soo jeeda beesha Raxaweyn, gaar ahaana beesha Eelay, weliba gaar ahaan Jufada Geedfade. Weerarkaas ayaa dhaliyay khasaare xoog leh iyo burbur, waxaana sidoo kale ka dhashay walaac haatan laga muujinayo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.